ku wargelino dacwadii badda ee laynagu haystay baddeena ee soo bilaabatay 2014 aynu xareynay dacwadeeda ee maxkamadda cadaaladda dunida ICJ aynu keenay. Arrintaasaan maanta isugu yeedhay saxaafadda inaanu dadweynaha la socodsiino arrimo ka soo cusboonaaday dacwadii badda iyo halka ay marayso. Sidaa ogtihiin, baddeena oo ka mid ah xuduudaha dastuuriga ah ee dalka, sida cirka, dhulka iyo badda, waxaa dacwaday inagaga aynu maxkamadda dunida geysanay kadib markii dowladda dariska ah ee Kenya ay sheegatay inay badda qayb leedahay. Dacwaddii aynu geysanay August 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan shoogi doona ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda, mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya saako Khamiisa 12 February 2021 waxay maxkamadda cadaaladda dunida ICJ ee xarunteedu tahay Hague dalka Netherland ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib 15 March 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin justice delay is justice deny. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hortagto ayay ka dhigan tahay. Ma markii koowaad ba maya, sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15 March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad hal la muddeeyo dhegeysiga dacwadda. August 2014 ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furanay. July 2015 qoraalkii dacwadda ee dhinaceena inaynu badda leenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabayaasheen iyo hooyayaasheen, inuu baddani tahay baddeennii dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015. Waxaa la muddeeyey December 2018 in dacwad qaadis la sameeyo, dib bay u dhacday oo Kenya codsatay. Markii hore waaba ka warwareegeen, laakiin markii dambe ay geysteen, markii dambena dib bay u dhigeen. Sidoo kale 25 June ayaa la muddeeyey 2019, sidaa la wada socoteen. Wafdi uu horkacayo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed uu ku jiro xeeraalihii hore iyo tiimkii sharciyaqaanada ahaa ayaa dacwadda geeyey Hague 25 June 2019. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareennadii difaacayay dacwadooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwadooda oo u dooda aan haysan. Waa nasiib darro, dal dhan oo la sugayey oo yidhi dhammaan qareennadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka eriyey. Sabab markii la weydiiyeyna waxay idhaahdeen waa na khiyaamayeeno, waxay u shaqaynayeen meelo kale. Waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo. Maxkamaddu waa ka diiday. Guddoomiye madaxweynihii maxkamadda gabadhu waxay tiri 2 bilood baan idin siiyey. November 4 ilaa 8 ayaa la muddeeyey. Mar labaad ayay soo codsadeen oo idhaahdeen ilaa hadda looyarra maanaan qoranin, maanaan shaqo gelin, kontaradii cusub lamaana gelin, dacwadiina may daraas karayne, dib noogu dhiga ilaa June 2020. Mar saddexaad ayaa June-na haddana laysla gaaray iyadoo la diyaar yahay, dib baa loo dhigay, haddana codsi dambe geysteen. Tii ugu dambeysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15 March 2021, kiina shalabay soo saaray warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray uu leeyahay ma iman karno, sababtoo ah waxaan nalaga xaday maab noo muhiim ahaa
وأنا ملاين إنه إنه يدك على مسحين نقع عن تروب يعني وحس كخرافة وحن كلو كدو ده إنه عجيبة والله يابله شيء كشيء ده ده هذا يروان يدبر دكان وحيلهين وحن كم مقلينا ورك إنك سو قارية صوم عليها سياسيين تقار كم يدوا حويه إن أنا دولة دبى دولة شرعية كتشرين تلك صوم نصيب ترهم تيار أو أيدون يعني ليهين قينونا ده عالمي جاه وحي كل سلايسين دولته marka dawladdi kula doodaysay ay ishaayseen hadda disku wala faadigaraysa tirada dalkaasi dawlad male macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxeysa oo ay rabaan in la yiraahdaan kooxdan kale xaq u leh ee garoonka ka maqnaato ama kaliya aanu imareyna ciyaareyna ama iman bamayno oo waxay doonayaan inay ku disku wala faadigareeyaan keyskeena Soomaaliya dawlad kama jirto horeba waxay u doodi jireen Soomaaliya waxa jooga argagixiso iyo burcadadeed maantana waxay rabaan inay yiraahdaan dalka inta leeg ee dawladda ee sharciga ee baarlamaanada leh ee xukuumadda leh ee garsoor kale inay yiraahdaan dawladda kama jirto iyagoo ka faa'iideysanaya hadallo aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiinta qaar ay ugu loogayaan ama ugu gowracayaan qaranimada Soomaaliyeed cadawga hadda sheekadi marka intii hore ee nusloogeyn way soo dhaaftay waxayna u eegtahay marka yiraahdeen dalka ma dawladda kama jirto nin baa wuxuu yiri islaantii dariskeena hee indhalaan ma ku ogeyd haa haddana dad cunow bay ku darsatay inay dadka cunto Soomaaliya dawladda kama jirto macnaheedu markay leedahay Kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan duulaankeedii qaadana waxay kaloo muujinaysaa hoggaanka toosan ee dalka aragtidii aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ahayn ayda shacabka Soomaaliyeed sheegaysa damaca qaawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti sax ah oo ka timi hoggaan sax ah oo aragti leh arinta dib u dhigista dacwadaha oo markii la rafraad la rabay in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay waxay dhabar jab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda the credibility of international justice system waa arxab waa dhabarjab waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamadda cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayay in maalin walba inta warqad la soo qoro la yiraahdo ma geli karo dib noogu dhiga looyaradi baan eeranay hadda waxaan arkayay ka xirlaaliye oo la qaar baa naga dhintay looyaradi everyday waa marmarsiin waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin in aanay badal lahayn waxay ogyihiin inaynu helayno the never thought may filahaynin inay Soomaaliya awooddaa leedahay qareenadeeda iyo xukuumadeeda iyo dawladeeda ay ku difaacan karaan cirkooda dhulkooda iyo badooda dawladeennu waa beentood dalka dawladda ka jirta iyagu waxay leeyihiin dawlad ma tiidin dawlad ma jirto waxaa tihiin dal anarki oo fawda ah waa beentood sharciyad baynu haysanaa sharciyadii baarlamaanka ansixiyay baynu haysanaa kursi banaanaado xildhibaan ma jiro ilaa wax xildhibaan kale halkiisii yimaado oo la soo doorto kursi raisul wasaare oo banaanaadeen ma jiro ilaa la soo magacaabo kursi madaxweyne oo banaanaadeen ma jiraan ilaa inta teendho la tago doorasho la qabto dabadeedna la doorto madaxweyne haddana iyagoo dad ujeedooyin gaar ah ka faa'iideysanaya ayay maanta rabaan badeenni iyo dhulkeenni inay ku xalaashadaan dalku dawlad ma leh carabna in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan isku xidhnaanta Soomaaliya dawladda kama jirto oo way dhacday iyo maxkamaddii adduunka ay annaga noo xukun ama dib noogu dhig sida qoladii chaadka ee Miroogo ay lahaayeen 100,000 qof baa naga shaqalay waxaan sugeynaa dawladda cusub ay iman doonta madaxda iyadu noo sheegtay inay noo soo celin doonto shaqadii iyo chaadkii waxa soo dhimay waxay muujinaysaa runtii in dalkan sidaan hore u sheegnay duulaan lagu yahay waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka in meel looga soo wada jeesto waxaan rabnaa inaanay dadka aynu ishayno ee isku hayno basic-ga dhulka iyo cirka iyo badda inaanay fursad siinin waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiintu aanay aamusin waa maxay waa aamusan yihiin siyaasiyiintu marka Kenya la soo qaado maxay waa aamusan marka badda la dhacayo la soo qaado maxay waa aamusan marka dalka lagu soo duulo maxay waa aamusan
waxaan doonaynaa shacab, siyaasiyiin, xukuumad, baarlamaan, dowlad goboleedyo inaynu iskaashanno oo difaaca dalka uga soo wada jeesano. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, annagu waa wadaynaa dacwadda badda. Warqadda aan saaka qornayna waxay muujinaysaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxdeeda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda inta kaleba ay ka go'an tahay inaan go'aaga haddii lagugu qabsado ama shaatigaaga waa inaad ka garbaxdo, aad cadaaladdo anigaa leh, aad caddaysato. Procedurekii baynu marnay, waanu caddaysanay inaynu inagu leenahay, iyaguna waa ka warwareegaya. Ma aqaan waxay sugayaan. Waxay sugayaan ay maalin walba dib ugu dhigayaan shacabka Soomaaliyeed ayaan u dayn doonaa su-aasha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, su-aaluhuna waa inoo furan yihiin. ilaa intaa ka daalaysaan su-aaluhu inoo furan. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.